waxaan mahadcelinayaa ururka SOLJA oo runtii sanad walba isku xilqaama inay xafladan iyo madasha qoyska badan ay soo abaabulaan oo runtii ah maanta ay marayso sanadkii lixaad. Iyagana waxaan leeyahay ha noqdo mid xidhiidha oo aan la kala kulmin oo ay sidaa u wadaan. Halkan markii la xaadirinayay dadkii contributionska ka geystay, iyagana waanu mahadcelinayaa walow aan sanadkan SONSAF aanay ka qayb qaadanin, laakiin waxaan rajaynayaa sanadada dambe haddii ilaahay yidhaahdo inaanu contribution xooga ka geysan doono xaflada caynkan oo kalaa. SONSAF iyo SOLJA xiriirkoodu maaha mid ahaa dhow ee laakiin waa mid qoto dheer. Waxaan xasuustaa waqtiyaanu sakariya joogin, anaana joogin SONSAF 2015 ilaa 2016-2017. SONSAF iyo SOLJA waxay ka wada shaqaynayeen oy runtii contribution xoogle ka bixisay SONSAF dufcadihii kala duwanaa ee sanadada kala duwan ka soo baxay kuliyadda saxaafada ee jaamacadda Hargeysa. Contribution aad u xoogan ayay SONSAF ka geysatay walow muxuu ahaa waqtigaa uu runta joogay. Ugu dambeyn waxaan dhiirigelinayaa in kor loo qaado oo la tayeeyo suxufiyiinta Soomaalida. Waa mid aad iyo aad muhiima, aadna important, because markastoo ay saxaafadeena tayadeeda iyo aqoonteedu kor u kacdo waxa inoo hagaagaya intigista iyo dhaqanka saxaafadda Soomaalilan, taana guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaalilan ayay ammaan u tahay oo ay magaranaysaa waxtarna u tahay markastoo aynu hagaajino suxufiyiinteena iyo maadiyaalaba ku roon yahay muxuuhaada guud ahaanba saxaafadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynayaa shirkan iyo xafladan aadka u ballaaran, waxaanan ku ammaanayaa SOLJA aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.